إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحرسته أفر قف أياكو غيريودي حال كاي صدح كلانا كودا وعمين قري او دبكا كعي مغالا دو وچالي اي قبل كقبيلي خسارا كرنا شاي دبكاني او آها دمشادا أفر قف او اسكو قويسا كواسي او كلا آها لبا عرورا ايهو يدر دشاي قف كلا او كميدا قويس كدقنا قري غاسي ايا واحا قرمد افيدي اي عيدان كا دبدمسكا اي مغالا دو وچالي اي مامل كدولة دوسي مغالا وچاله عبد الرحمن يوسف محمد او خطك التلفون كوغو ورمي تلفشنك سي بي اي ايا شيغي ان داوعه او ككوبان صدح قف ايو قادين عسبتالك قودة مقالده قبيلة هالكاسي او وقت غاني لغو طبيب ايو ان ورال ان اله وان اله راجعون قدرت ربيعون باي حيده ورال مصيبه لو حصابي دب قبصري قرقي اي دقنايين دب كافر تقف كل بنتين ايه قفنا حالده ودي مكانات حاليه marka waxa weeyaan afar qof ka dhintay hooyada iyo hooyadii guriga iyo gabadh iyo neenay ehelkeeda ahayd wax u teedan waxay iyo laba ciyaal ah hay saddexdii kale oo hadda xaaladdu aad u fiican tahay gudoomiye dhacdadu markay dhacday wax gurmada ma la gaarsiiyay ciidamada dabdamiska iyo idinka ka maamulahan walaalay ciidanka dabdamiska neenay charbaan waxa halkan deganayaa faa'iido ku dagan yihiin markii horeysay inay ciidan kala soo gaarsiiyeen ee ciidanku ay baxeenay alaankooga aan maqlay waan la hadlay anagoo ka daabaxay annaka iyo ciidanka degdegiska iyo ciidanka booliska ayaa dadka soo qaadnay oo isbitaalka wajaale keenay markii dambe isbitaalka gabinay soo gudbinay markii loo kaalmo degdeg aan ugu fidinay markii loo ogaaday inuu dab ka dhacay halkaa tirada dhimashada ilaa hadda inta la og yahay waa imisaana ku dhaawacmay waa afar qof walaal sida kuu sheegay todoba qof ay guryahaan guriga ku jiray markaa xilli waxay ahayd dhacdo duhurkiiya oo guriga ay seexdeen markaa waxaa dad soo sheegay dadkii la jaarkahaabaa soo sheegay ee iyaku hurdiwoy ku dadku qabsaday sidaa malaynana hay oo iyaku waxmay soo gudbin inay ah gargaar inloo fidiyo markaa walaal waxa weeyaan afar qof baa ku dhintay oo hooyadii guriga ay ugu horeysay inay ilaahay weyna raajoon allaha u naxariistee hadda dadka dhaawaca ah xaggee loo qaaday bal arrintaa ka waran wala dadkii dhaawaca ahaa waxaan u keenay isbitaalka gabiley gobolka gabiley hay walaal aada u fiican yihiin dadkii dhaawacii waa saddex caruura oo yaryar aad ayay ku fiican yihiin xaaladdu aad u fiican tahay hadda dadka dhintay ma caruur bay wada ahaayeen mise dad waaweyn bay isugu jiray mana wala labada caruur waxaaye laba waxay ahaayeen dad waaweyn oo hooyadii guriga iyo gabada عبد الرحمن يوسف محمد قدومي هذا كمان تبغى تشاري هاد بعض ما صنعت هاي وكم amarkii ugu horeysay ee ka dhacday magaaladaasi dhacdo noocan oo kala ah sikriye nuux ibraahin telefishinka cba gobolka gabiley